maamulka magaalada Baladweyne bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in dad loo xiray qarxii magaaladaasi ka dhacay maalintii Sabtidii. Booliska magaalada ayaa sheegay inay jiraan dad kale oo loo jaray waran si loo soo qabto oo lagu daba jiro. In ka badan 20 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, laakiin ilaa hadda maamulka degmada Baladweyne iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle midna ma xaqiijinin tirada rasmiga ah. Wariyaha V O A da ee Muqdisho Cabdicaziis Barrow ayaa si gaar ah ula socday arrintaasi. Haddana khadka Skype-ka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jira Cabdicaziis. Marka hore soo dhawow, marka xiga bal wararkii ugu dambeeyay qaraxii magaalada Baladweyne. aad ayaad u mahadsan tahay sandheere. Wararkaasi imaanaya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah ciidamada booliiska magaalada oo howlgallo sameeyay ay gacanta ku soo dhigeen askar, gaar ahaan hal askari oo joogay goobtii uu kasoo gudbay qaraxa, oo markaasi wardiyaha ku qornaa sida taliyaha booliiska saldhigga degmada Baladweyne oo u sheegay barnaamijka qubanaha ee V O A da. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan dad kale oo waaran loo jaray oo booliisku uu ku daba joogo, islamarkaana ay suuragal tahay in maalmaha soo socda gacanta lagu soo dhigi doono, sida taliyuhu uu ii sheegay goor dhow oo aan taleefanka kula hadlay. Sandheerow, dhinaca kale waxa ay maamulka Hirshabeelle aysan weli si rasmiya u xaqiijin nambarka rasmiga ah ee dhimashada tirada dadkii wax ku noqotay qaraxaasi, iyo sidoo kale xaqiijinta dhaawaca qaraxaasi ka dhashay oo ahaa gaari weyn oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay magaalada Baladweyne 23-kii bishan Sebtembar aynu ku guda jirno. Wararka Baladweyne ka imaanaya sidoo kale waxay sheegayaan in duqa degmada magaalada Baladweyne nadar tabax maalin iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ay maanta gaareen goobtii uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana waxaa la bilaabay in goobtii la nadiifiyo, sidoo kalena tirakoob lagu sameeyo guryihii ku burburay iyo dadkii ku hanti waayey intaba, sida arrimaha goorlow inoo sheegay. Sidoo kale waan gartay Cabdicaziis, ma la sheegay meesha uu ku socday gaarigaasi qaraxa sameeyey? Sandheerow, si rasmi ah looma xaqiijin halka qaraxa uu ku socday, laakiin waxaa la sheegay qaraxa in uu dadka qaar ay tilmaamayaanba mar haddii goobihii ay ku shaqaynayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxda Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Baladweyne horey qarax loogu baabiiyey oo laba gaari oo qaraxa horey loogu dumiyey maalmihii ugu dambeeyena ay ku shaqaynayeen duleedka degmada Baladweyne, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Saale. waxaa suuragala baa la leeyahay gaarigaasi inuu goobtaasi ku socday maadaama madaxdu ay halkaasi deganaayeen. Sidoo kale qaraxan waxaa goobtaasi uu ka dhacay xilli duusamareeb uu kusoo gabagabooban shir madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno siyaasiyiinaba ay ka qayb galeen. Sidoo kalena dadka shirkaasi ka qayb galay waa Cali Sheikh ka mid ahaa oo gobolka Hiiraan ka howlgalayay, lana sheegayay inuu magaalada Baladweyne kusoo socday. Marka wararka arrimahaasi la xiriira ayaa soo baxaya. Waxaa la leeyahay qaraxa waxa uu ku socday goobta mas-uuliyiintu ay degan yihiin oo ku yaalla duleedka magaalada Baladweyne. Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa wariyaha V O A magaalada Muqdisho Cabdicaziis Barrow oo khadka Skype-ka igu waramayey.